لطليها قارك يا مدحوينها الصومالي لان سياسي علي محمد ورن عدي ايا صوبان ديقا قدبو مدحوينها الصومالي محمد عبد الله فرماتشو وغشدا القادر يوحا وكوت الماما يطلح مضى يدمي عيسى سياسة دي كوة جهن وقامين تدالكاتي الصوماليا سياسي علي ورن عدي وحا وشيغين طلح مضى مدحوينها فرماتشو وكودا معسينيا هاي هنشده وقامين تدالكا كنديكو تهاي هشي شقر سودياه او ولقا لي ودمشي شيئي تاسينا عدى برجبكو تهاي مدح بنان ka Soomaaliya mudane Cali Warnaad oo arimahan kaga hadlay qoraal uu ku baahiyay bartiisa Facebook waxa uu xuseen arimahan ugu muhiimsan damaca farmaajo uu ku doonayo gacan ku sii haynta hoggaaminta dalkaasi kamid yihiin sidii uu awoodo ugu muqoonin lahaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo hoggaamiyasha maamul goboleedyada dalkaasi ka jira Soomaaliya qoraalka Cali Warnaad ee ku baahiyay bartiisa Facebook ayaa u qornaa sidan talaxumadii iyo damici farmaajo oo laba midkood ku soo biyashubanaysa kow inuu isticmaalo cudud mid oo dalkaasi u horseeda burbur aanu mahadin laba inuu iscasilo oo u badbaadiyo naftiisa iyo ta dalka Soomaaliya waxa kale oo kamid ah talaxumooyinka iyo qiyaamooyinka oo ciyaaraya farmaajo inuu dib u isticmaalo raisul wasaarihii hore Master Khayre oo tuun badan hareeray kaalinta uu ciyaarayo Master Khayre oo imika dhex fadhiya shirarka mucaaradka waxaase laga yaabaa halkii uu ugu talagalay inuu Master Khayre uu farmaajo wax uga taro in aan la isla gaarin marka laga eego jidka uu imika doonaya farmaajo in uu wax mariyo oo ah mid ka fog in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay tan labaad maadaama uu loog yahay in uu madaxweyne farmaajo la galay heshiisyo qarsoodi ah dalal shisheeye heshiisyada oo halis gelinaya madaxbanaanida Soomaaliya iyo amniga qaar ka mid ah dalalka khaliijka ee carbeed waxa farmaajo ka go'an in uu wada kasta u maro sidii uu ugu sii nagaan lahaa hoggaanka Soomaaliya waa ugu horeysa in uu mucaaradka iyo maamul goboleedyada uu ku muquniyo xoog arintaasi oo isaga iyo xulafadiisa ay muddo dheer si weyn uga shaqeynayeen waxaase aad u fog sidii arrinkaasi uu hirgali lahaa maadaama aan xukunkiisa lagu wada kalsoonayn sidaa awgeed Soomaaliya maanta uma baahna in xoog iyo boob la isku muquniyo ee waxay u baahan tahay in laga taliyo sidii loo badbaadin lahaa bulshada reer Soomaaliya ee muddada aan helin cid wanaag ugu talisa sidaas ayuu Cali Warnaad ku yiri qoraalkiisa siyaasiga Cali Warnaad oo dhawaan sidan oo kale uga hadlay siyaasada Soomaaliya waxa uu kaga dhawaajiyay in hirtanka siyaasadeed ee xilligan ka socda dalkaasi oo horaanta sanadka dambe inay doorashooyin ka qabsoomaan loo qorsheeyay ay ku hirdamayaan wadamo shisheeye oo dabada ka riixaya siyaasiyiinta ku loolamaya xilka madaxtinimada ee dalkaasi Cali Maxamed Warnaad ayaa ka mid ah siyaasiyiinta waaya aragga ah ee Soomaaliland isagoo 22 sano u dambeeyay xilal wasiir ka soo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyay dalka isagoo la soo shaqeeyay shantii madaxweyne iskii kala dambeeyay talada dalka ilaa xilligani waxaanu ugu yaraan xilalka wasiirnimo ka soo qabtay ilaa 10 wasaaradood oo uu 4 madaxweyne ee hore kala soo shaqeeyay. سفر iyo socdaal gelin magaaliyo suuqna tagin markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sarflaha Cabdi Nasir kaga sarifo saacad kasta sarflaha Cabdi Nasir sixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saacadka iyo iid dahabka ee halkan idinka muuqda hadaba ku xidhnaada sarflaha Cabdi Nasir oo kala xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda السلام عليكم عليكم السلام ورحمه ولا كورن اديغه هودلكا سيده لوغو اديغي سان دونين كبدن بليغو اديغي ماي والله هو ولي ما نهلين غاري لكن قار ايغا سو هريي ودنكا او ان اسكو ميل كشقين جيرني وخبا يعسوبو ماركا سدا درتيد بان اوراغي بل ددكان ويدين اي ان رنيا بل هلكي استان ايغو دوي تانو بريغو ودنكا ايغو دنبيساي ماركا توي اي وخان كول بابور باسا لو راعي جيرو دانو غرانيني ميشي كبخاني ميل لوغو هاغا موغت tiyada kala dhigay burcaan istaamihii maxay ahayd istaamadii burcaan garanayay hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco maxaa jaamiyeystaan iyo dadaha ku dilniya
مدام حانقرة قل أبليكيشن كا باري يقل بيت وآد أديقو هل كايقو تشوغا هوديل كايقو تشوغا قوري كايقو تشوغا أديقون سوق يا شامتون وصوب بحين آد هل كاتيقل كاكدح قوصان يسو تلافن كايقا لحيسان كدل مانايا تلافن كايقا لحيسان كدل مانايا أوه طبتي هل كانو خاني أنا إما كاتيقل كايقا هل كايقا قويني كوكور بلاي ستور كا موبيل كاغا باري يقل بيت كدب كسو دجسو بلاي ستور كا موبيل كاغا ابليكيشن كا باري يقل بيت كدب دورو مغالة داد كتغيسو دورو مغالة داد تغيسو دورو وقت داد بحيسو كدب دورو رادي بس دورو كرسي نمبر كا آد ربطو دورو غوب تا آد كبحيسو دورو غوب تا او استاغيو جلي تلافا نمبر كاغا يو وليبا مغا عاغا كدب وحاكوسو بحي دونا انفورميشن كا تيغر كا دورة لعق بحن دورة ساد اما اي دهب دورة نمبركة اما جلي نمبركة اللعقته كوب بحن ايسو وقو دنباينا لدك تيجر كاقا كاقا دارنا حتى كليا تماها ابكي وبسايد كحتا دادكو يكن حتى البنكران بري ايه قلبين ايه هويو day inamadi hotel ka mid aan xaqan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu ugu imanaya walaal waa bari galbeed waniga gurtaaga ama durtaba bariya galbeede ii soo duceey oo ilaahay isku ka nabad keeno Hope for the soul. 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 H